xafladan quruxda badan ee aan ugu talagalay inaan u qabanno abwaanka weyn ee Cali Xasan Aadan oo loo yaqaano Banfas. inta badan munaasabadaha la isugu yimaadaa way kala duwan yihiin. waxaa caawayna la joogo qof aad iyo aad u qaali ah, Soomaalilan aad qaali uga ah. kulley intayadii garanaysaa ama waqtiga ardayda lahaa ama dhagax tuurku jiray Cali Xasan Aadan ama taariikhdiisii hore ama magaciisa maaha naanaysta waxa uu kula baxay oo ah taariikh aad iyo aad u culus. caawa marka laydinka sheekeeyeen runtii in badan la yaabi doonto. waxaan marka hore ku soo dhaweynayaa Caasha Maxamed Yuusuf oo gabay noo tirisa oo u taqaaniin Caasha Luul oo iyadu buuxinaysa kaalintii dumarka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. dhammaantiinba mudane iyo marwooyin waan idin salaamay. waxaan kaloo aada u salaamayaa abwaankeena weyne martida inoo ah oo xanuunsanayeen ogeyn oo ilaahay caafiye wax ilaahay loogu mahadnaqaa oo iminkana halkan aynu nasiib u yeelanay inuunu aynu madashan kala qayb qaadano. kolleyba sidaa laygu soo riixay malaa kaalintii dumarkan buuxinayaa gaba yar baan insha allah idin akhriyi doonaa. uma baahna kolley fasir oo isaga isfasiri doona. allah musta'an. bismillah. qasaanada murtidu leedahay iyo qayimka suugaanta qarjacmood inta ay tahay qeedhin lagu diirtay qarqarsigu intuu sunan yahay laga qawaafayo qoolseerir inta ay tahay qarabi ay goysay qoqobada intaa lagu xidhay qodaxda loo waabay quraanse eeg maan lahayn qa iyo wowgeede quraar iyo aanan kugu xardhayn qaab farshaxamaysan qadhadhay tigii beri jiriyo qaari kugu heesa qalambaawi aan ku ahayn qun ugu luuqeeya qastibaasaygeye kuma qardoofeene qiso weliba waageed lehee qodobka aan sheego. qawdhiga gugooyba furto qalalaclaynaya quwad mayayle qayood soo unkoday qaran mahiigaan leh qawdiidka fadadkoo daruur lagu qardhaaseeyey qubashada cirkoo horay oo dhibicda qayraanshay qutunshoo xareeddii dhulkaba qabow ka kaahaayo qolqoladana daadkii marowqoo la mulcaleeyey qoofashoo caleentuna dhiraha qarisay guudkooda qaar haddaanad dheerayn adiga kuguma qeexayne qayuurka aan soo sheegay baad qayb la tahay meel qaboonada cadceed soo baxdo qalima sayraysa qacda waaga qaaciya shuurka qabadsiisay qandoodsiga intuu ubaxu baxay qaarba midab yeeshay qaydka iyo calamada ku dhigan quruxda aad yaabto qoyaanka iyo dharabkii ka kacay oo qandaca toosay qarqaryadii ka duusho dhammaan qolofta xaydaaya qaar haddaanad dheerayn in yahow kuguma qeexeene qayuurka aan soo sheegay baad qayb la tahay meele qaysaraanta geelaan la sudhin qaalma wada dhiina qod madheedle lagu foofiyo qoorta miranaya qansax iyo magool guran iyo qadowga daaqaya qalqalloo cismooyeen mar qura qoobka kor u qaadin qoolaaliyo baarqabkuna qamaxlatiicaayo qun mushaaxinayo khalqiga qiiro gelinaya qaloombiga halii dhalay nirgaa kuray u qaadayo qorog iyo hadhuub lala galo qalab lahaaneeday qarka dhaafay xoorkuyo intaa qubanayo daatay qamac iyo nacayb laga gudbo nabadu qaan gaadhay qosol iyo mushxarad beelahuna lagu qaxwaynaayo qaar haddaanad dheerayn adiga kuguma qeexeene qayuurka aan soo sheegay baad qayb la tahay meel qorax soo baxaysa tihiyo qamarka nuurkiisa qotan buuxa qiimaha dadnimo qaabka socodkaaga qowlka hadalka qaafiyada saxanta la qorshayntaada qiyaastoosan qaayiyo wanaag qodobka fooloodka qacdiyaan indhaha kugu dhuftaa lay qabaansadaye qaram iyo cishqay wada dego qarax jacaylkiiye aniga laakiin iga tirjimimaysa dumarka dhammay ka tirjimaysa qaram iyo cishqay wada dego qarax jacaylkii quud iyo cuntaba diidayo waan qandhanayaay qaraf iyo dabuu igu shido qaacay ololkii qaanse iyo leebile heliyo qabay naftaydii qablay wuu wadnaha iga sudho qawiye iga tuuriye qaliyay oo calooshu galo qarar jirkaygii qoonafkiyona pro igu dhufto ka baxayaay iyo dhibku igu hayaan qarow la toosaay qardoofiyo xanuunkan qabaan qulub wareeraay manin idin sii wadaa seen iminkana waxa inoogu xigsiinaya Cabdiraxmaan Ibraahin Abees waa abwaan daayar
oo reer London ah kaba wadaagnaa ay caasha lafteeda leeyihiin. Marka bal cabdiraxmaan ku soo dhow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaan mariwe iyo mudanayaal. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa Cali Aadan, Cali Xasan Aadan Banfas oo imika halkan inala jooga oo muhiimadda iyo sababteena halkan isugu nimidna ay isaga tahay oo imika xanuun intuu xanuunku yara dhacay recovery soo qaatay imika Ilaahay caafiyo oo nina ishiisina imika way wanaagsan tahay. Dee taariikhdiisa iyo wuxuu gudo iyo wuxuu yahay ciddii aan aqoonin waa loo sheegi doonaa. Maxamed Baashe halkan u fadhiya isagaan u dayn doonaa. Anigu waxaan u dhaafi doonaa maanso aan leeyahay oo la yidhaahdo garashada ka noqo xor. Maansadan sanad ka hor baan sameeyey laakiin maan soo bandhigin, baan jecelahay. Janis baan u waayey, aan ku soo bandhigo maanta ise laakiin janiski aan helaba umaleynayaa. Maansadan waxaa ku jira sheeko dhaqameed. Inta badan Maxamed Ibraahim Wasame Hadraawi ayaa isticmaala sheeko dhaqameed ku jira ayuu la soo baxaa sida waaba habar guurtay. Baraa habar guurtay hayaanarigeeda hilaabiya ama waxay hilif saartay hal dhaakici waayey sida sabab kale sheekooyin noocaasa ama goljanno oo kale sheekooyin noocaasa baa ku jira. Waxaa la yidhi beri baa nin baama baadi doon buu ahaa, dabadeed habeen buu reer xilli xun kusoo beegmay, ninka gaajo xun baa haysaa. Iyadoo hadhuubadii iyo garoofyadii dee la foorariyey iyo reerka u yimid oo dhaabadii la kala tuuray, dabadeedna dhaqankeenna martida dee waa la suurayn jiro, martida lagama seexan jirin, walaway odhan jireen marti goor xu socota oo aanay jecleyn, haddana dee kamay seexan jirin. Ninkii gogolun baa la siiyo ardaagu la yidhi iska seexo, gaajo xunaba haysaa. Isagoo ardaagii gamcila watan Soomaalidu watana caloosha laga gamaa oo galgalanayaa ayaa bahli baax ugu yimid. Dabadeed isagoon libaaxi waxba gaadhsiin baa ninkii guriga lahaa maqlay shanqadii iyo buuqii, daba uu soo cararaya, ninki baa soo cararayo libaaxi baa xabada ku ridaya, libaaxi baa baxsanaya. Muddo ka bacdi ayaa ninkii berigii la qadiyey libaaxana laga riday, labadaas isbarbar yaalla oo meel tuula maqaaxi isagoo ku haystay dee magaaladu buu shidan tahay baa ninkii berigii dee qadiyey kana seexday, libaaxana ka riday oo socoto imanaya. Dabadeed kana socotada garanaya ninkan inuu isku sheegi doonayaa, wuxuu ka odhanayaa waxaan hay ninkii berigii libaaxa ka riday uma sheegaya dee inuu qadiyey, taasaana ka horreysay. Ninkii wuxuu dee ninkan libtiisa sheegay buu ka yar xanaaqay inaanu dee libaaxun ka ridayna uu qadiyey, asuu si xarfadaysan uga tuuranaya waarma ninkii wixii wax cunoo dhan ka xanaaqi jirayba ee aniga inay qadiyey libaaxina qadiyey, ninkii aniga inay qadiyey libaaxina qadiyey. Sheekada waxaan barbar dhigay beryo dhow tuulo oo dee niman wax qarxin jireen waddankii, mar cid la qarxiyo, mar arday la qarxiyo, mar dee garaansa dhib guud oo dee wada haysatay ummadda ayaa nimankaasi waxaaqi jireen wixii wax qabanaya iyo wixii wanaagsan oo dhan. Obama weydilayaan wax kore waa gaal, Sheekh Mustafana weydilayaan labadaba meel dhexe ma jirto. Marka gabayga waan idin bilaabi doonaa madal garangaroo geedra ugu yimid ogabay garqabashada hagrashada gaboodka gar waxaad u leedahay, waxaad uga galgalataa beenta ugu guclaysaa gabashada ku hirataa gashinimaad ku leedahay uga gaafureegtaa. Markaad gadatay waa hore garaadkii iyo damiirkee kini lagugu iibsaday gadaalkaala hadashee galdaloolladaad iyo gaatir adiga kugu tal xaqa kaagu fiyaan. Ninkii gudinta ee la dhacay gamaskan ku dili lahaa inta aan la garab maray garab aniga igu yaal wax ma guyay igu tal. Waxaa la yidhi guyaal hore nin ay gaajo haysaa gelin dhexe habeenimo guura reer ku soo baxay goor iswaxday badankii yadoonka siiniyo wuxuu quuto loo geyn sali iyo go'mooye gogol kaliya lagu dhaaf isagoo galgalashada baahidu gubayso gami waaye jiifka goolihii iyo ardaagii libax guudka kaga yimid durba micida gaarsiiyey xagee garab iyo bowdo waase galad ilaahaye guura oon wax kala qabin duqu gurigu soo bax dandamtiiyo gariirkii guuxi ku soo bood garneyl meel uu yaalu bar ku galay rasaastii taxsii bahalkii goodow garaafooyin gaadhiyo garaafooyin dhowriya halis gaadhi mooye goobtaa shil kama dhicin guurana ka nabadgal.
geedi socodka nolosha iyo waqtiga gudbaaya guyaal badan la soo dhaaf. Waxaa la yidhi gahayrow dhacdadaa gadaasheed quura meel u furanto madal ganacsi haystaa ninkii qadiyey soo galay durba gacanta soo leli siday gaca lahaayeen kala gooye waayuhu laabya gaada saarsaar kalgacayl kan gaaxday ku godladay dushiisa iyo xiisahaasi garan waa ma yiqiisan guure ha yeeshee ninkii gabay waxa uu garwaaqsaday inaan guure garanayn isagoo ogobanimo inuu geeska maray waa ka wareega fali gabil iyo aanuu la saar god kaluu shaxdii degay ku geeraa libtiisii abaalguuna soo qaad kuya guura waxaanahay ninkii kuu gargaarshay kabadbaashay geerida fahan guura inuu yahay martigooyihii helay godo buu tirsanayay siduu tala u garan maray isagoo gudbinayo hadal ugu sargooyey waa ninkii ka gudbin jiray wax xunagahayrow waxaan galabta sheekadan yaasiin uga gol leeyahay waxaan diinta guuliya ku gabaday kitaabka ee gaalada iyo islaamka oo midka gaadhi karayaan inay gowracaan rabaa wax kaloo la sii gadaa reer galbeedkan keligii goostay inaan cid kale abid nolol qurux la gaadhin gudbayay mid kale qabo inaa qulunba iga gulud cidhba iga gur sheekada taas waan ka soo gudbiyey marka haddana sheeko kale soo galayso oo sheeko dhaqameedkaas ah taasi waxa ahayd wixii soomaaliya khuseeyey iyo howlahaasi laakiin tan imika aan gelayaa waa tu qurbaha iyo dadkan iyo noloshan aan ku noolahay in khusaysa inan baa waxay ka xanheshay inan ayaa waxay ogaatay in iyada reerkoodu ninkeeda dilayaan oo nin kale oo dee reerkaa laga dilay loogu aarayo reerkooda laga dilay gabadhi adeerkeed boo tagtay waxay ku tiraa dee waxaan maqlay inaad ninkayga hebe lagu aaraysaa inay ka daaya oo loo joojin waayey qolba qof bay u tagtaa walaa xaaga maalintii dambe ayay reerkooda oo dhan soo casuuntay gaashanqaadkii iyo waxgaradkii iyo intii waxgaranaysayba guriga isugu yaadhay reerkoodii baa yimid halkii markii dee wixii ay casuumadda ahayd iyo galabnimada la sheekaystay ay yidhahdeen wax noo sheeg inantii gambadiiba iska dhigtay baa la yidhi waxbaba iskumay reebin innaa ilaahi u daran qoostaa la wada eegay waxay tiri waa reedhe dee beri toolaba markaad ninkayga dilaysaan waa sidan unbaa ii qaawiseena imikaba maskaa soo egtaan waxay yidhahdeen waa runteed adeer iska xidha baa la hadaba dharkaaga haddaba maanta imisa inan oo soomaaliyeed ayaynu ku aragnay iyagoo qaawan oo halkan yaacaya miyay raggii dee raggaa la midka ahay odhan laa war hablahan aan isturno hablahan aan qabanno lawa hablaheeniye raggaasi inan keliyaata nin wanaagsan oo kastoo la dila ama nin wanaagsan oo la xumeeya dee inan iyo reer buu xaslan laa meel geysan lahaa soomaaha oo reer buu isturan lahaa gaari xilaan in hayd baa waxaan ku heshay in godob hore tolkeedu uu go'aansaday in aargudashadeedii loo gowraco ninkii qabay xalka doonta gabadhii si aan geelo loo dilin hadba geed eeerkeed ula hadashay gaarkeed hadba goori ruux kale guxguuxa cabashada gaarsiisa tabashada sheekadii lagama gurin kala kulanta gacansayd faqiya galangal ilantii markay guulka weyday uga guurtay baal kale waxa la yidhi gahayrow gaashanqaadkii joogiyo reerka guurtidiisay gurigeeda maalin ku casuuntay galabay guddi wada yimaadeen qowlihii iyo shirkiiibay ka istaagtay gabadhii hadal yaroon u kala guran gambaday xidhnayd iyo garayskay u furatay guntuntiina lama hadhin gundaha la wadaday garhka hoos la wadageeyey mid gunuuse mooye cidna weedh ma garan karin gabadhii waxay tidhi heedha gacalayaalow goortan aynu joogno waxa ay gudboon yihiin markaad geesigayga geerida ku sababtaan gudka iyo xabaashii iilka idin gelisaan garaloo mar keliya ragga intii waxgarad hayd u garowday gabadhii gabadhiina loo sheeg inaan geesigaa qabo gacantoodu gaarin cabdigeed ujeeddada gundhigeedu wuxuu yahay meel raggii ka guban jiray ceebta iyo gunnimada ee gobonnimo ku dhiman jiray ragga kii garaad badan haddaad gabagabaysaan gaaleef xun marisaan geyigeennu sharaf ma leh goblan weeye hooyadu hablahuna gayaan iyo guurdoon ma helayaan hadday gaalo raacaan ama gaadadooda iyo garbahooda faydaan basaabta tuuraan ismay gaari jirin bi horta wixuu gabaadiyo isku keenay giibaa ogaalkeed gudboon yahay gobolkiiyo dhulkoodii gacalkiiyo dadkoodiiyo gubee ka soo jaray ee way maasadu way dheer tahay waqti badanna ma haysano intaasaan inoogu daynaya taariikhda abwaankan aynu caawa u fadhino xasan cali xasan aadan cali banfas taariikhdii oo kooban ama taariikh nololaadkiisii waxbarasho iyo professionalkiisiiba oo inoo soo gaabiyo maxamed baashe waad mahadsan tahay abaadir cali xasan cali aadan oo aynu u naqaano cali banfas
caawna halkan nala fadhiya ruuxaantii sugaantiisa iyo sooyaalkiisu way ka ballaaran yihiin in lagu soo ururiyo oo lagu soo koobo daqiiqado iyo dhowr xaashiyood korkood. hase ahaatee waxaan isku dayi doonaa inaan dulmar ku sameeyo dulkaxaadsiya iyadoo kolleyba taariikhdiisa iyo sugaantiisuba ay raaddaqaashin qoraal geli doonaan dhowaan oo buugaa ka hadlaysa ay soo bixi doonto. haddana kol haddaynu caawa halkan isugu nimi, waxaa laga yaabaa in badan oo inaga mid ihii inay Cali Xasan aadeen Cali Banfas magacuun ku maqashay amaba ay la kulantay dar ka mid ama qaar ka mid a sugaantiisa oo kooban. taasi ayaa markaa waxay keenaysaa inuu dulkaxaadsigaasi bal halkan caawa aynu iskaga jalbeebino. Cali Xasan aadan Cali Banfas waxa uu ku dhashay dhabooloq oo ku taala degmada Hargeysa sanadkii 1984. isla halkaasi waa dhabooloqe ayuu markaasi ku qaatay waxbarashadiisa dugsiga ee aasaasiga ee malcamada aynu u naqaano oo uu ku bartay qur-aanka kariimka. dugsiga hoose dhexe waxa uu ka bilaabay 1919 magaalada Hargeysa. dugsigii dhexe hoose ee waagaasi loo yaqaanay biyo dhacay kolkii dambana labada dugsi uu kala baxay hoose iyo dhexe, intii uu isku jiray uu ahaa dugsiga hoose dhexe. waxbarashada dugsiga sare waxa uu ku qaatay uu ku dhammaystay isla magaalada Hargeysa isaga oo kolkaasi ka bilaabay markii hore dugsigii Axmed Gurey waxbarashadiisa sare oo aan kolkaasi isagu ahayn dugsi sare, laakiin lodadkaasi ayuu ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa ka bilaabay dugsi sare. deedna ay ardaydu halkaasi mudaharaadyo ka sameeyeen si magaalada Hargeysa loogu sameeyo dugsi sare. deetana waxaa la dhisay dugsiga haatan loo yaqaano Faarax Umar oo markaasi xabadi keentay loo bixiyey 1986 ayaa la bilaabay dhismihiisa. 70-kiina markaa waxa uu Cali dugsigaasi Faarax Umar ku dhammaystay amaba ka mid ahaa ardaydii ku dhammaysatay waxbarashada. intaasi kadib waxa uu u wareegay Cali Xasan Aadan Cali Banfas magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ka bilaabay waxbarashadiisii sare ee jaamacadeed isagoo markaasi ku biiray kulliyaddii la foole ee waxbarashada ee magaalada Muqdisho, isagoo kolkaasi qaatay culuunta macalinimada oo halkaasi bare sare ka noqday oo ku bartay macalinimada, gaar ahaan waxaan loo yaqaano English literature-ka iyo afka iyo suugaanta Soomaalida gaar ahaan. waxaanu markaasi markii uu waxbarashadaasi dhammaystay uu noqday bare amaba macalin wax ka dhiga dugsiyadii sare ee ku yaalay magaalada Muqdisho amaba meelo badan oo ka mid a gobolladii dalkii kala daatay ee Soomaaliya loo yaqaanay xilligaasi. 1976-kii ayaa Cali Xasan loo soo bedelay dhinaca magaalada Hargeysa oo uu ka bilaabay macalinimadiisa isaga oo ardayday halkaasi wax ka baranaysay dugsiyadii sare ee Faarax Umar oo dugsigii uu ka baxaya farsamadii gacanta iyo CCTCD iyo dugsigii sare 26-ka Juun iyo dugsigii 12-ka Oktoobar amaba shacab geeraliska loo yaqaanay ee magaalada Hargeysa intaba ka dhigi jiray luqadda amaba afka Soomaaliga iyo suugaanta. Cali runtii ma ahayn macalin oo qura, hase yeeshee waxaa macalinimada ugu larnayd oo mar walba ku lamaanayd hibada uu u lahaa Ilaahay siiyey ku saabsan balaaqada afka, gaar ahaan dhinaca suugaanta amaba awoodda uu leeyahay inuu markaasi hal abuuro gabay amaba tiriyo maanso weliba dhexalgal ahoo qiimo leh oo mug iyo miisaanba leh. haddii aynu wax iska weydiino magacan Banfas inta aynan sugaantiisa u gelin sida uu ku baxay iyo goorta uu baxay, runtii Banfas waa ereye lasoo gaagaabiyey oo Cali waxa uu ka qayb qaatay sanadkii 1976-kii bandhig faneed ballaaran oo caalami oo ka dhacay magaalada Lagos ee dalkaasi Nigeria, oo markaasi isagu muu tegine waxaa tegay gabaygiisa. deedna gaba aynu caawa halkan iska maqashin doono aynu ka dhagaysan doono ayuu Cali ka diriyey bandhig faneedkaasi ka dhacay waddanka Nigeria oo ay ka qayb qaateen 225 gabyaa iyo gabayadoodu. Cali waxa uu noqday gabaygiisu gabaygii qaatay kaalinta koowaad. waa
waa gabayga loo yaqaano Galbis oo aynu goor dhow dhigaysan doono oo si baaxad leh oo shishe oo markaasi ku talaxtaga uu kaga hadlayo dhaqanka Soomaalida gaar ahaan guurkii dhaqanka iyo hidaha Soomaalida marka inanta loo soo geed fariisto ama loo soo dadab galo amaba si kale inanta inan la baxo ee uu qaade la tago ee israacaan markaasi labada nooc ee guurka Abu Cali mid walba miisaankiisa iyo noocu ahaa iyo sida uu ku bilaabmay iyo halka uu ku biyashubay iyo dariiqyada loo mariyo intuu gaaray iyo heerarka uu saameeyo oo dhan buu Cali gabaygan uu ku soo bandhigaya isagoo dhexgelayo oo ku fogaanaya dhaqankaasi iyo deegaanta iyo xayawaanka kala duwan ee ku nool iyo maxay ahay tooy cimilada iyo khataraha jira iyo waxyaabahaasi oo dhan iyo wanaagyada jira oo dhan insha Allah gabayga ayaynu ku geli doonaa marka Banfas baan u socdayay Banfas waa bandhiga fanka Soomaaliyeed Banfas halkaasuu ka yimi halkaasuu magaca ku qaatay sanadkii 1976kii bandhigaasi uu kaalinta koowaad gabaygiisaasi Galbis uu ka qaatay hadii Alla yiraa intaa markaynu halkaa ku dhaafno Cali gabayga Galbis sugaantiisu way ka horeysay marka laga yimaado xilligii dhallinyaranimada iyo afareydii iyo haasaawihii iyo golokafuulkii xilliyada dhallinyarada iyo meelaha ay isugu yimaadeen sugaantiisa kale ee soo shacbaxday amaba aynu wax ka ognay waxa ka mid ah oo bilaabay sanadkii 1927kii xilligii uu macalinka ahaa waxaana aynu soo qaadan karaa metelen riwaayad aan iyadu markaasi aan soo ifbixin xilligii ololihii au xilligii lagu jiray uu tiriyay maasaaban leeyahay oo gabaya waa 27kii xilligii lagu jiray ololihii af Soomaaliga ayaa Cali waxaa runtii isla xilligaaba siyaasadii kaliisaliska ahayd ee waddanka iyo isagu islamay jaan qaadin deedna meeshuu tiriyo wuxuu yidhi nimowna haydan qaabayn intay dowladani joogto haydan qaabayn deedna waa la xiray Cali sanadkaasi 1927kii xabsiga ayaa la dhigay muddo sanad ku jiray Cali waa la soo daayay kulkii la soo daayay haddana 1947kii waxa uu tiriyay maansa kale oo cusub iyana xilligaasi ahayd oo la yiraahdo adduunyo oo ka hadlaysay siyaasadii iyo awaalihii xilligaa lagu jiray waqtiyada dalkii dadku ay ku sugnaayeen 1977kii markii magaalada Jabuuti xilligii uu halgankii hubaysnaa ee xeebta Soomaalida ee Jabuuti halganku ka socday la aftubay bas arday saarayd loo yaacda la keeni jiray dhinaca iyo Muqdishona lagu aftubi jiray iyana aftubiya ka dhici jireen ayuu Cali waxa uu tiriyay maanso halganka iyo duruufaha ka hadlaysay oo la yiraahdo Jabuuti markaa kadib Cali waxa uu kalka seefta ka saaray maansadiisii halgameed halgankaasoo dhinacyo badnaa oo duco kala duwan lahaa heerar kala dambeeya lahaa ilaa nafurku oo ugu shisheeyey xariga iyo jirdilka iyo maxay ahaytoy hantidaaduna ay nolol maalmeedka dadka weliba intii dee markaasi dhiirranayd ee ku dhaca lahayd ay hareerayaaleen ay ahaayeen maxay ahaytoy dad wax wada nool 1997kii waxa uu tiriyay maansooyinkiisa Raamaale iyo Gudgudi oo intuba ka mid a maansooyinkiisa Halmuceedka 80kii waxaynu ka soo qaadan karaa Duufaan, Dhadhaab, Unkud iyo Cagdheer waxaynu kaloo soo qaadan karaa isla sanadahaasi markaa 80kii Cali uu maansooyinka tirinayo xabsiga ayaa la dhigo waa la xiray waxa uu xidhnaa 2 sanadood waa la soo daayay deedna waxaa dhacaya dhagax tuurkii dhalinyaradii uu faal xidhxidhaya 1918kii 2018kiina waxaa magaalada Hargeysa ka qarxaya dhagax tuurkii gadoodkii ardayeed ee ballaadhna 20kii February 1918kii Cali oo markaa macalin ahaa oo magaalada Hargeysa joogay hormuudkeedii buu ka mid ahaa waxaanu 1918kaasi tirinayaa maansadiisa gabagabay oo ku aadanayd
dilkii ka dhacay magaalada Dherkengeeye ee degmada Buuhoodle isla sanadkaasi ee Colonel Cabdillaahi Haaji Saciid ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyay nin sarkaal ahaa oo ciidamada ka mid ahaa oo si xaq darro ah halkaas loogu toogtay isla markaana ay ka dhalanayaan saraakiil badan oo markaas ciidamadii dowladda ka mid ahaa gaar ahaan qaybtii 26aad inay ka baxaan waddanka oo Hargeysa iyo Burcuyo dhulka intay ka tallaabaan ay dhinaca xuduudda gooyaan oo Itoobiya iyo SNM ku biiraan. Markaa kadib waa la xiray, xabsiga ayuu galay 48-kii, ayaa haddana mar kale xilligii buuraha la galay 17 sannadood oo xadhigga lagu xukumay. Diyaaradii Somali Airlines markii la afduubay ayaa soo gaabina waa layla yahay welina afar kama qodna faanoole. Afar iyo siddeetankii kolkii November la afduubay diyaaradii Somali Airlines la geeyey dalka Ethiopia. Dhalinyaradii diyaaradaasi afduubtay waxyaabihii ay markaasi ku doodeen inay qabsadeen waxaa ka mid ahayd in la sii daayo maxaabiistii jeelasha ku xirxidhnayd, gaar ahaan ardaydii dilka iyo xabsidaayinka iyo xarigga dheer markaasi ku xirxidhnaa ee Muqdisho iyo Gaaljiriyo 20 jir iyo meelaha lamidka ku xidhnaa ee calina ka midka ahaa markaasi. Ilaahayna ha u naxariistay saddexdii diyaaradaasi afduubay Somali Airlines maanta waynaga hooseeyaan Cawl Cadami, Baashadiib iyo Axmed Waraabe, saddexduba ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Iyagii intii kale ee qadiyadaasi uu shahiday ayaa ka mid ah markaa Cali iyo waa la soo daayay dhalinyaradii ku xirxidhnayd halkaas xabsidaayinka xadhigga dheer ku xidhnaa. Kuwii dilka ku xukunaana waxaa loo bedelay markaasi dilkii loogu bedelay xabsidaayin. Afriistiitankii buuraha ayaa la galay Cali oo talayaabkiyeen xabsiga ku jira oo xiran ayaa si uu ku soo gaadhayba warku dhulka hoose soo quusiya, saqafka ka soo geliya, askari kolkaasi ilaalinaya si uu warka ugu heliya xaaladda dalka iyo dadka way la socdeen. Cali waxa uu ka warhelayaa afriistiitankii buuraha la galay xilligaa afriistiitankii, deedna wuxuu tirinayaa gabaygiisii ayuu tirinayaa gabayba halkaa ka tirinayaa. Cali wuxuu ii sheegay kulliwad aanu sheekaysanayn inay saad warka ku heli jirteen. Markaan weydiiyey wuxuu yidhi askarta la ilaalinaysa ayaanu raashinkana loo keeno iyo wixii kale lacag de markaa nasoo gaaraanu siinaa si ay noogu soo waramaan. Deedna sida ay noogu kala diiqsisan yihiin xagga warsiinta ayaanu nagu kala diiqsisnayn, ka war fiican noo keena 2 sufur oo briise iyo sonkora baan u dari jiray inuu siin jiray buu waxna loo keeno. Deedaas warkana siiya 88-kii kolkii waddanka la soo galay Cali wuxuu tirinayaa maanso halisa oo dardaaran la yiraa isla 88-kii gargaaraha ka dambeysay oo markii dilkii lixre iyo dagaalkii burcaduurey ku beegnayd xilligaa uu xidhnaa waxba jeelku ka tirinayaa iyo tii diyaaradda 78-kii jaranjaro ayuu tirinayaa maanse la yidhaa waa xilligii iyana ufada heshiiskii Itoobiya iyo Siyaad Barre ay karkarayeen Socdeen Jabuuti loo kala dab qaadayey 1999-kii markii taliskii laishayey gabag uu burburay wuxuu tirinayaa maansadiisa bogsiiya. Cali runtii waa halgankaas wuxuu kaga calaamadsan yahay geesinimo iyo dhiirinaan ku dhacnin leh aan la gaban weedhiisa oo kalitalisnimadii iyo cafurintii jirtay caroogiisu markaasi iska caabiyey xarig iyo silicdilna markaasi u bareeray kolkii dalku xoroobay. Maansooyin dhowra buu tirinayaa Cali. Waynu ka soo qaadan doono saluugle oo caawa ku liba inaynu wax ka maqli doono oo 6-9-kii ahayd 2009-kii waxaa jiray iyana saluugle maansalay ah dhambaal. Cali waxaanu weydiinay xagga riwaayadaha iyo heesaha gabayuun baynu haynaa fara badan ee balka waran oo caawa wuxuu loo sheegay inuu sameeyey riwaayad xilligii uu ku xidhnaa Mandheera 1988-kii. Riwaayadda waxaa la yidhaahdaa qalbiyaal sarkaaya sida loo kala ooday riwaayadaas lama dhigin qalbiyaal sarkaaya sida dawa isaga dadkii xirxidhnaa ee derbigu u dhexeeyey iyaga iyo ehelkood
xaasaskoodii caruurtoodii ehelkoodii qaraabadoodii dadkoodii qalbiyaal isarkaaya sida loo kala ooday. Xagga heesaha, heese dhowre baa jira oo aynu ka soo qaadan karno heesaynu inteenna badanay xilligii dardaraha jacaylka 70-nadii aan idhaahday ee barisamaadkii fanku fufka bixinayay aynu garanayno waxaanu soo qaadan karaa maba tallaabsan karaa iyo cawrag badan bay la qaadi lahaay oo ugu horeeyo maxamed cumar baygaag magool baa qaatay ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye waa maba tallaabsan karaaye he maba tallaabsan karaayo taasaa ka mid ah cali waa macalin waa halgame waxaa intaa u dheer waayadan dambe waxa uu ka mid yahay udubdhexaadka inta maanta u dooda xuquuqda aadamiga nabadaynta dadka isku soo dhoweyntooda iyo dejinta iyo horumarinta dalka dhinacaas ayuu hadda aada ugu shuqlan yahay sanadihii ugu dambeeyey ka shaqaynayay isaga iyo rashiid sheekh cabdilaahi rashiid garweyne ayaa loo yaqaanaayo qudhiisu suugaandhaaria halganka iyo gabayada iyo waxa aan caawa halkan ka sheegaynin runtii u dhuun daloola calina waayadii ugu dambeysay ay hawsha ku wada gadfanaayeen ku saabsan dhinaca horumarinta iyo nabadaynta iyo dhinaca xuquuqda aadamiga waxaan jeclahay intaa dambe inaan u hambeeyo siiyo uu ku soo dhaweeyo rashiid sheekh cabdilaahi suugaantii calina inoo yara dambayso gabagaa galbis iyo saluugle iyo wixii kale aynu cali caawa inagoon hadal badan caawa cali ka doonayn maadaama xaaladiisa caafimaad aanay wax badan u saamaxahayn haddana kulleyba wixii su-aalay ay iman doonaan oo halkan uu abaadir fadhiyo aan ku wareejiya mikrofoonka imika rashiid sheekh cabdilaahi iyo balqaybtaasi taariikhda baalkeeda ka mid a. Cali, anigu waa ragga aan idhaahdo sifo kale ma siiyo markaan soo qaado, waxaan idhahdaa ninkaasi waa bad, suugaantiisu waa bad, halgankiisuna waa bad. Wixii suugaan ku saabsan iyo wixii halgankiisa ku saabsan maxamed baa ka hadlay, halkaa u dhaafi maayo. Waxaa jira qof aad barato adiga oo aan arag, adigoon shakhsiyadiisa la macaamiloonin oo aan garayn xataa shakhsiyadiisu sifa ay leedahay, haddana aad barato oo deetana sawir samaysato. Sideetanaadkiiba ahayd markii magaciisii soo gaadhay, horaantii sideetanaadka ayuu magaciisii soo gaadhay anigoo xamar jooga. Kabacdina dhacdooyinka iska daba yimi isaga ku saabsana way soo gaadhayeen mar walba, dabeedna sawir baan samaystay. Waxaan samaystay sawir ah nin aada u dhiiran oo wuxuu aaminsan yahay aada ugu hal adag, nin khatarta hortiisa ka muuqatay ee ilaa geeriyana aan ka soo waabanin mar hadduu kelmaddiisa doonaya inuu yidhaahdo. Markaaba sheekooyinkii iga soo gaadhayay baa sidaa iga siinayay, sawir caynkaasa iga siinayay. Wuuna ahaa nin aada moodo mar walba inuu ku jiro inuu naftiisa fideeyo, in naftiisa fideynaya, ta ilaahayna mar walba meeshaday tilo, mar walba khatar aada odhanayso geeribaa daba taala ayuu naftiisa gelinayay, ta ilaahayna wuu kaga badbaadayay oo waa ka caawa dayna la fadhiya. Waxaanu hawl wada galnay oonu isugu nimi intii dalka la galay kadib markii Soomaalilan ay saldhigatay iyadoo la xos ah, dowladnimadeedii la xos tahay, wax badani ka dhiman yihiin laakiin ay degtay ummaddii nabaddii qaadatay, maamulkii uu cagaha isku taagay, dhibaatooyinkuna ay fara badan yihiin. Waxaanu wada bilownay hawsha aniga iyo rag kale, caawa rag kalena halka way nagala joogaan, raggii aanu wada bilownay ee hawsha xuquuqda bini aadamka iyo sidii loo difaaci lahaa communitygu inuu yeesho nidaam xuquuqda bini aadamka ilaaliya. Taasaanu wada bilownay. Markii ugu horreysayba wuxuu noqday astaanteeda, xuquuqda bini aadamka astaanteeda ayuu ficlan noo ahaa raggayagii iyo dumarkayagii meeshii isugu yimi.
ururka samatalis la yiraahdo ayaan wada aasaasnay annagoo majmuucad ah dad wada aqoon yahan oo rag iyo dumar bale iyo odayaal iyo suugaan yahan ayaan isugu nimi waxa wax badan nala qabtay ururkan la yiraahdo Amnesty International oo noogu yimi halkaas oo aasaaskii ugu horreeyay nagala qayb galay oo aqoon isweydaarsi ballaaran noo furay 2008-2009 2008-2009 baan umaleynayaa aan filayaa inay ahayd waxa uu ahaa calaamada wuxuu ku noqday markiiba horta taariikhdiisii inuu ahaa victim inuu ahaa intaasoo jeer oo la xidho waliba xarig dheer lagu xukumay wuxuu ahaa nin ahaa mar walba victim ahaa uu ahaa tacadigii nidaamkii jiray uu xuquuqda bini'aadamka ku sameynayay ayuu victim u ahaa waxa kaloo uu noogu noqday nin suugaan yahan oo maansan yahan oo markiiba halkiiba wuxuu ku alifay tixdii noo shicaarka noqon lahayd ee shirkayaga shicaarka u ahayd sloganka u ahayd calaamada u ahayd ayuu isagu noo alifay oo Amnesty International iyo xuquuqda bini'aadamka ka hadaysay sidii buu ugu jiray xuquuqda bini'aadamka mar walba dhaqdhaqaaqa xuquuqda bini'aadamka aasaasiga ee Soomaaliland rukun buu ka ahaa heerarkii uu samatay Soomaare mar walba wuxuu ka mid ahaa guddigiisa boorarkiisu ka mid ahaa dadka hoggaamiya buu ka mid ahaa ilaa anigu muddo shan sannadood ninka laga joogo aan ka soo baxay dalka anigu ururka samatalis waanan ka mid ahaa shirarkiisoo dhanna waan ka wada qayb galay laakiin shaqadiisa dhayliga ee joogtada ah waxaan ka ahaa dacal baan ka joogay mar walba waxaan ahaa anigu guddoomiyaha guddiga baarista xasuuqa ayaan ka ahaa markaa sidaan marka hawshaydu dhinac taasay ahayd aad baan ugu mahadnaqayaa waa mahadsantihiin salaam kal iyo laab ayaan idiin soo gudbinayaa insha allahu markaan dalkii ku noqdana xafladan kolle waan ka maansoon doonaa marka caawo dee waan hadli kari waayo waa ogtiin in gabayada iyo abwaanintan akhriya iyo iga furtayna aada baan si gooniya ugu mahadnaqayaa marka waa inoo dalkiin iyo waxaan soo celiyaana haddii aan la yidhaahdo insha allah si wanaagsan baa ii sharafteen ii sahootideen iigu ducayseen ana intaaba abaalkeeda insha allahu waan gudi doonaa reer baristalla intadii yarada imika joogay aad iyo aad sida ii kale waxaan iloobi karay maaha reer barista kaledhana waan kuwa raaiyaa iyagana marka reer baristal si dheeraada ayaan xasan cabdi daawid iyo haddii alla yidhaa cali xasan odanoon isku magacnahay iyo kala badanba kulli intii iqaabishee oo dhan ee meesha u haysay aad baan ugu mahadnaqayaa.